الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. walaaxayga muslimka ah waxaan halkan idin kugu hayaa saddex dardaaran taas oo aan anigu ku magacaabay inay yihiin dahab. Dardaaranka koowaad, qofkii raba inuu alle dembigiisa dhaafo. Dardaaranka labaad, qofkii raba inuu alle sugo qabrigiisa dhexdiisa marka la su'aalayo. Dardaaranka saddexaad, qofkii raba inuu alle subxaanahu watacaala guri uga dhiso jannada. Saddexdaa dardaarmood kugu qaadamayso in ka badan shan daqiiqo maalintii. kii raba inuu alle dembigiisa dhaafo sida uu wariyey muslim saxiixiisa inuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam qofkii dhahaa maalintiisa subxaana allah wabixamdihi boqol jeer waxaa la daadinayaa gafafkiisa hadday la egyihiin xitaa daad xoorta ama xumbada badda kugu qaadan mayso hal daqiiqo iyo bar qofkii rabaa sugnaansho ama inuu allah subxaana watacaala ka badbaadiyo su'aalaha munkar iyo nakiir sida uu ansixiyey abu daa'uud wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam qur-aanka waxaa ku jira soddon aayadood u shafaaca qaadaysa saaxiibkeed ilaa uu alle u dembi dhaafo tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir wuxuu yidhi ibnu cabaas qofkii akhriya suuratu lmulki alle wuxuu ka badbaadiyaa fitnada qabriga allow naga badbaadi fitnada qabriga dardaaranka saddexaad qofkii raba inuu allah subxaanahu watacaala guri uga dhiso jannada waxaa wariyey axmed sanadkiisa uu yahay saxiix inuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam qofkii akhriya maalintii qul huwa allahu axad toban jeer wuxuu alle guri oga dhisaa jannada allow guri inooga dhis jannada ikhwaani fillah fariintan hadday kusoo gaarto u gudbi walaalaha muslimiinta ah jazaaka allahu khayran wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh